bisha sagaalad waxaan soo saaray lacag ku siman 100 milyan insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo inuu dakhliga sida ka sii bato bilaha dambe xafiiska cusba bisha sagaalad oo kaliya lacagta badan buu soo saaray gudoomiyaha gobolka saaxil uu weheliyo wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha bariga ayaa si wada jir ah xadhiga uga jiray xafiiska cusub ee cashuuraha bariga ee xaafadda Finlay iyo sidoo kale magaalada Berbera kaas oo noqonaya xafiiska labaad ee cashuuraha bariga ee dakhli ururinta way hirgeliyeen maamulka cashuuraha bariga ee magaalada Berbera waxa halkaas ka warbixiyay xafiiskan iyo waliba dakhligii bishii ugu dambeeyay uu soo saaray maamulaha xafiiska cashuuraha bariga ee magaalada Berbera Cabdixakiin Maxamed Guuleed Cawaale waxaana uu xusay in xafiiskan uu yahay kii labaad ee laga hirgeliyay magaalada Berbera markii ugu horeysay isla markaasina uu kaalin weyn ka qaadan doono dakhli ururinta waxa uu xusay in dakhli badan uu soo saaray bishii ugu dambeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu fureynaa xafiiska cusub ee xaafadda Finland Berbera xafiiskaasoo shaqadii cashuuraha bariga ee gobolka Saaxil kusoo kordhinaya shaqo fiican. Mudane guddoomiye, xafiiskan waa xafiiskii ama xafiiska laanta labaad ee magaalada Berbera. Ujeedada ugu weyn ee wasaaradda maaliyadda siyaasadda ugu weyn waxa weeyaan waa in cashuurta la sal ballaariyo. Cashuurta in la sal ballaariyana waxa lagu gaarayaa waa in adeegyada in xafiisyada la baahiyo oo dadka lagu geeyo degmo tuulo iyo magaalada joogaan adeegyadii xafiisyada oo qofku inaanu ku qasbanaan isagoo meel degan inuu meel kale oo aanu degnayn u geeyo cashuurtii. Xafiiskan waxa la yidhahda Finland waxa lagu talagalay inuu shaqeeyo xafadaha magaalada Finland waxaana weliba lagu qabanayaa dhammaan cashuuraha bariga dakhliyada cashuuraha bariga hadday noqoto macaash bayrol daaro wax walba lagu qabto xafiiska xarunta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskaasi kusoo kordhiyo degmada Berbera wax badan soo insha Allah kordhiyo dakhliga. Wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cali Cumar ku joog Halaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in xafiiskan si weyn loogu baahnaa waxaanu u mahadnaqay maamulka xafiiska cashuuraha bariga ee magaalada Berbera. waxaa lagu munaasabadan maanta oo bisha 13 ay tahay waxaa xafiiskan isaga ah cashuuraha barigu muddo 3 sanadood ah intii aan garanayaba intii wadanka la soo galay wuxuunbu ahaa xaruntiisa halkaas oo keliya. marka Berbera yacni oo magaalo xeebeed ah oo dadka yacni dee inay gaadhaan badda iyo dadka halkan degani aada bay u kala fog yihiin dadka dhibaatay ku ahayd. marka waxaan lahaa xafiiskan u dooray in ummadda u adeego una howl yareeyo cashuurtiina meeldhow ay ku bixiyaan iyagoo kulleyba cashuurtii bixinaya dadku oo ay ku maadsan yihiin inay meeldhow inay ku bixiyaan cashuurtooda. marka waanu soo dhaweynaa dadweynaha waxaan leenahay waanu idin howl yareynaa anaguna. gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cassi ayaa isaguna soo dhaweeyey in horumarkan ay ku tallaabsatay wasaaradda horumarinta maaliyaddu gaar ahaanna xafiiska cashuuraha bariga ee Berbera waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta hirgeliyay xafiiskan dakhli ururinta ee ay ka hirgeliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waana ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadda furitaanka xafiiskan. aad idinba xusteen dowladdeennu waxay runtii aynu waddankeennu waxa uu ku shaqeeyaa waa dakhliga cashuuraha ee ka soo xirooda cashuuraha kala duwan ee ka soo xirooda muwaadiniinta laga qaado malihin muxuu ahaay caawimo dibadeed cashuurteennaasaynu ayaynu ku shaqaynaa oo ku soconaa oo nabadgelyada kaga shaqaynaa oo horumarka kaga shaqaynaa oo mushaharka kaga shaqaynaa. marka in la kordhiyo oo la ballaariyo oo dadka loo dhaweeyo adeega cashuuraha waa runtii waa siyaasadda wasaaradda maaliyadda. waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo dhammaanba howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda jaanibyadeeda kala duwan. aada baan runtii ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ay uga shaqeeyaan sidii ay waddanka ugu soo saari lahaayeen dakhli. gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa cawaale iyo
محو هاي شغالة وسارة مالية هذه تاي عشورها برجعية هذه تاي كستم هذا أذبانكم هندقيا يعانو رنتي هلكن بربر أو أه حرونتا أما ودنكا كواد ودخل جا ودنك كسر حراضة هذي هبين رنتي أي وهي جين هنسيد أي أي دخل جا لوجو تلاقى لي ميسانية ده حد بالقرشية أي أنتي لوجو تلاقى لي إنك بنا بعوس صار الهايان تصور رنتي أي دلال يو شو بدن سيان هذه أذبان دمان شقالها وقوم هندقيا يو مسؤولين تودبا حفيز كنا ما تسداسي نوغو فرنجي هاي ددوينها كنول حفظة فيلان إلا مقالة عد عشور بحياش نوع كستو عشورها برقاء حفيز كان عصب أيا وحو أديق دونا قيبها كالدوين إيه برشادة يساقو بيشي وقدن بيسنة دخلي آدو ترابدان صوص عري وحانو نغون دونا حفيز كالباد إيه لغي هرقلية مقالة دا بربرا يساقو سير رسمية لغا فري حفظة مقالة عد أما بفيلين إيه مقالة دا بربرا مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قرن كاس سوماليلاند.